laba sano ka hor ee goobtan oo kale waxaynu ku sameeynay ama aynu ku abuurnay urur ururkaas oo macnihiisu ahaa aan Somaliland Intellectualist and Research Center oo macnuhu ahaa in platform ummadu ku wada hadasho runtii la sameeyo marka xafladda tan caa waxay daaran tahay inaynu ku soo dhaweyn ku runtii hambalyeyno kuna maamusno wasiirnin aad inoogu qaaliya oo runtii saddex dhinacba inoogu qaaliya xaq dhalinyaro iyo xaq halabuurnimo iyo runtii xaq mas-uuliyadeedba injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ah wasiir xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta marka anigu waxaan leeyahay roolkaygu waxa weeyaan inaan xiriiriyo xafladda tan odayaashii baa fadhiya iyaga hadalka dhamayn doona waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdiqaadir bismillaahir rahmaan rahiim caawa farxad weyn ayay noo tahay inaanu halkan ku soo dhaweyno oo aanu xaflad ugu qabanno aqoonyahan wasiir ku-xigeen wasaaradda qorsheynta Xuseen Ibraahim Buuni oo ka mid ahaa aqoonyahanno dhalinyaro ah naga mid uu ka mid ahaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland magacaabista uu xubintan firfircoon uu ugu magacaabay gaar ahaan halkii ugu muhiimsanayd oo ah wasaaraddii qorsheynta oo ah wasaaradda lafdhabarka dalka u ah runtii waxaa kaloo yana farxad weyn ii ah in maanta oo ah bisha ay tahay March xilligeedii oo kale 2016 aanu ururkan aqoonyahanada dhalinta dhalinyarada Soomaaliland aanu ka aasaasnay Hargeysa halkan aanu fadhino goobtan laftigeeda in ururkaasi oo runtii ay ahayd ama tiimkiisu ahaa in uu sameeyo research-yo ama cilmi baaris fara badan oo dhinacyo fara badan oo bulshadeena taabanaysa ah taas oo runtii ay ahayd inaanu sameyno research fara badan oo aqoon cilmiyeed noqonayay oo aynu bulshadeena Soomaaliland aan u soo bandhigaynay hase yeeshee uu nugu yimi hakad intii aynu ku jirnay doorashooyinkii iyo campaign-nadii laakiinse aan hadda doonayno inaan qaybo fara badan oo ah research inaanu sameyno dhinacyo fara badan taabanaya runtiina waa dhalinyaro iyadu isxilqaantay oo urur ahaan ku samaysatay si aynu u ogaano waxyaabo fara badan oo hadda iminka dadweynaheennu ama bulshadeennu aanay aqoon inaynu soo bandhigno kuwaasoo u noqon doona in bulshadana faa'iido fara badan waayo waxa weeyaan xagga cilmi baarista runtii Soomaalidu waxaynu ku nahay gaabis marka meelo fara badan oo aynu haddaynu ka eegno xagga bulshadeennu say u dhisan tahay dhinaca dhaqaalaha xagga socio-economiga in meelo fara badan waxyaabo fara badan bal iska weydiiyo way fiican tahay saasaanu markaa oo aan aqoonyahanno isxilqaantay aanu markaa samaynay ururkan waa halkii injineer Xuseenna wuxuu ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee xilliga markaa hawsha nala galay xafladan caawin iskugu nimid casha sharafta walaalkeen injineer Xuseen Ibraahim Buuni aynu ku maamuusnay marka ugu horeysaan oo ku hadlaya magaca ururkan aqoonyahan waxaanu mahadcelinaynaa dhammaanta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo noo soo magacaabay walaalkeen aqoonyahan injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ah waxaan ku leenahay madaxweyne aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kal iyo laabaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay aqoonyahan ka aad aqoonyahanada kala soo dhex baxday iyo waliba dhalinyarta kale aad soo magacowdayba aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa madaxweyne marka labaad waxaan u hambalyeynayaa mar labaad walaalkay injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ah waxaan ku leeyahay walaalo hambalyo waan hubaa inaad ka soo baxaysid xilka lagu igmaday insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ku fududeeyo uu wax badan dalka wada faa'iideyn doonta injineer Xuseen waa nin aqoonyahana waa nin dhalinyara
وانين في فرعون كالنتي سكما ورورنا آدي أذبان وقف رح صن هاي مرة بعضي مرة صدح هذا مدحوينا وحنا كلنا هاي جزاك الله خير السلام عليكم waxaan waan balyeenaya wasiirkeegana laga magacaabay wasiirka xubinta qorsheynta engineer Hussein Ibrahim Boni waxaan leenahay ku soo dhawow Soomaaliland adigoo wasiira oo arintan ku riyoonay madaxweynaha oo naga mahadcelinayna Musabbiix Cabdi inuu gartay mid ka mid ah aqoonyahanada ururka ku jira aqoonyahanka iyo wax garadka ee baarista Soomaaliland oo halkan laba sano ku aasaasnay aad iyo aad baan ugu hambalyeenayna in qaar kale naga magacaabo rajina insha Allah waxaan hambalyeenaya een wasiirka xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka engineer Hussein Ibrahim Boni een kelmadu ma kula dardaaraya waayo masuuliyadu waa waa wax adag een insha Allah waxaan rajaynaynaa saacadda wasiir inaad masuuliyadda lagu eegmaday daqiiqad iyo minute kasta iyo saacad kasta aad dadkaaga u fikirto aad ugu fikirto si mug loo miisaan leh ilaahayna maxaan ku dhaadaa hawshaa idin fududeeyo een dawladdana waxa leeyahay een madaxweynaan waxa leeyahay een dhalinyarta iyo odayaashaba isku dar sababtu wax weeyaan een wax loo baahan yahay in dhalinyartiina odayaashu wax ka bartaan khubradaha een odayaashina ay maxan ku dhaadaay ay dhalinyarti wax ka bartaan waayo dhalinyarta aqoonyahanadu imika dad la fudaysan kara maaha wadada aqoonyahana wadad master ah wadad phd ah wadad energy for badan ku jiro marka waxaan leeyahay insha Allah Soomaaliya waxaan ka rajaynayna qabyaaladana inad meel ku tiirsan in qaranku hadii aanu maxaan ku dhahay wax soo saar lahayna de maxaan ku dhahay waa maahmaha baa tira hihu feeds you controls you qofka maxaan ku dhahay in wax ku siinaya ayuun bakul badan ku jahaynaya taana inaynu ka baxno ayaan rajaynayaa wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan aawaynu qabanqaabinay ujeedadeedu tahay inay nu martiqaad u sameeyne walaalkeen Hussein Ibrahim Boni oo ahaa member firfircoon oo ka mid ahaa ururkeena aawa laba arrimood oo in fact aad u muhiim ah kulmay arrinta koowaad waxa weeye habeenkii aynu launch gareynay ama aynu bilownay ururka oo ahaa lix iyo tobankii March 2016 oo hadda laba sano laga joogo iyo waxa kulmay caawa inagu ahaa maamuus u sameynay casha sharafa walaalkeen Hussein oo ka mid ahaa membariskii waqtigaa launch gareeyay arinta ugu muhiimsan ee rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan maxaa yacni keenay ama fikirka ka dambeeyay in la aasaaso muxuu ahaa fikirkaasi waxa weeyaan waxa noo muuqatay gaab inuu jiro xagga aqoonta aqoonyahanada Soomaaliland inuu gaab jiro xagga researchka waayo researchku waxa weeyaan marka la doonayo dalin hore u maro meelaha maartay laga horumariyo waxaan u sheegaynaa marka dhammaan intellectualska Soomaaliland ururkan iyo asad ay u leeyihiin oo diyaar u ah marka ay doonayaan saaxad ay ku soo bandhigaan research inay nala soo xiriiraan oo anaguna aanu diyaar u nahay inaanu gacan ka geysano inkastoo ay aqoon yahaan yihiin ragga abuuray oo researchka centerkan sameeyay magaciisana way idinka halkaa ku arko waxa weeye Soomaaliland Intellectual and Research Center magaciisa ka tarjumaya marka waxa weeyaan rag aqoon yahanaa abuuray laakiin aqoontu kuma koobnaan karto meel qura anagu aqoon saayidan u baahanahay cid nala soo xirto aqoonta ka faa'iideysan u baahanahay waxaan u baahanahay cid wax ka qabato oo magaranaysa problemska dalka jira ama wax soo saar ha noqdo ama ha noqdo siyaasad ama horumar noqdo cid waxaanu doonaynaa cid wax ka qabanaysa in nala soo xirto diyaarna waan u nahay inaanu maartay hawsha wax ka qabanno waxaan mar labaad ku soo noqonayaa Master Hussein runtii oo ahaa member naga mid ah Hussein Ibrahim Boni waxa weeyaan waa wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta runtii madaxweynaha waxaan ugu mahadnaqayaa inuu intellectualiska ama rag aqoonyahanada inuu rag kala soo baxo aqoonyahanadaasi waxaanu anagu hubnaa oo ognahay
ما دام ويهاي رجع ليش غيري ويا حسين إنه هوش كسب بيكره وحنا نقعدوا ما هذا غينا يدو عن مغلين ومركي دولة الرسي أنه إن بدل مغلين أنا قمت اللي تيجيلنا يوم مركي لدوني وحلا سميو إن مركي هرا ديارنا يرسج وحكست اللي وجانا يدو تدو ألقي كجرو أرنت هسيو حنا نسلينا هاي هذا وحي كذب بيا وحبضن بدك قيب قادن كرتان ما دام الدولة ده يكون باغدي إن السمين يسوع المبارز وحكستو أكشن ولا قاضي أما وحصو صار هنغضو أما هنغضو محو هاي إن الأجادة بروبلم يسكت دلك جرودن سادر تيدو حنو سلين هاي قيب وين بدك قادن كرتان وحنا نكسر دوين إنه ونصح حدا وديارين هاي دمان أقوم يهنا دمان شامي عدها دمان عدي دون يسوع هرمك السمين لا دون يسوع إن السمين يسوع محو هاي إن الأجادو problem identification محل دوني محل كتير مجهل دوني فتكل دوني يبه وحوي الديار بانون هاي وحن كسر دويني أنا وحن كواحد لي أفكي مدح بينك وينك محوها إن قدوم وينك محوها إن أوركا مرك هذا وحن كسر دويني قدوميها أوركا مستر عمر دبع علي ره عمر كسر دو أوركني وحكس واحد لي ولا الله هيكي يجهر ريي وهذا البطن اسمه تاجيو وحنال كان كسر دويني من غالية وأقل ما بوزيشن مدحويني سدحون طعيت هاي علمي يا أقون إلى هاي سيي سدأو قيميني ومضى هرمر كذا أنا وشعلا تي سكاية كنتي أورك كان بيحيد تامر والبو حلاه حمبليو حمبليو إنجينير إبراهيم حسين إبراهيم بوني إلى هاي عمرقية عفمات كباها وديري من القلب بان أنوكو كهمبليين يعني كي أوركو با هورتا تاسي واتا تندبو قير نقونا يا وحوي أنام بدينين مدحوينها ومد الرير سومالي لان ونين إساقونا في الفرعون وقرتي إنو كلاسو نحبحو دادك وحقرانا يي ومد تن development كودة هرومر كودة إيو قيمين تودة قايين ايا إلهي باتا تلادة كوافتشي مدن مدحوين موسى بيحي وحاجرتا أوركاني أساس وحو نقن دونا ما أها هرتو أوركا عاقن شيغ اللي راهدو سياسة يقبيالد لكن وناك وناك فرق يخير شيغ وأساسك أوركاني وحيابها آنو دانين إني أقوي نوحا كميدا سيدي الله هلا international donors كوا دادك وحس بحية investors كوا مالقلين تصمية كوا دادك باهن وحترة كوا دونية إني علمي باريس بلادن أي دالك كو صميان كوا إيماني كا إيماني ديبدة وأورك ديار أوه إنو لكلمو أو كسيو فاهفاهين بلادن دالك سومالي لاند هاداي نقطو مشروع أي جليان أما مشروع مال جلين أي كو سماين أيان أما أي دون أيان إن أي أمد وح باهن وحتران أوركان وأوركا وبسلاطي إي خبرد الرقة قاركود صدن سندود ولا صوتشيفو قارة أنا كي رايساني رج إلهي علمي يا أقون وسيي قبلها يجونا علمي وين كفرنيا قبلها يو كم دعان مركه وحويان كجب حيانه كسود وين يو وزيرك أورك كان يان لو طيب الآن أور وحوي علمي سقيمي وكا إلهي سجا غني وعسيس وجباره وكنح دورتي إنجنير حسين انتا سان كغا بحيا وحن كسو دووينيا مضاني سعادة الوزير انجينير حسين الهي باور علي مركا كوباد محادلة سكوكين كياني مدشان
إنسي أمن والإيمان إنجاي على دت إسلامة وإيمان كوجو يو يقين تود وطعم تهي الحمد لله رب العالمين ونرنتي سكال يلا بنيدين كما هذا علنا يا عوا مناسبة دن أورك كميت بنا حاسات شكتين أساسية شيء سيبن كميتها أركتيبة إنه كسر نين مركي إنه بلاتفورم كنا مدرشنا أساسي إني أركتيدا سوى هيدنا إنه سمينه بلاتفورم دتك أقانتا أهل كوا ما بدتك رنتي المبارزة السمية أقانتا أهل كوا مدلا يكو كلانتو وأركتيدا أفكارتا هي هرمك أيسكوي درسته طب تحرن تنينا إنه قط حرن المبارزة لقى السمية مرب باهيات كشرة إنه نتاد متعلمينا ويا أرجع أقون سياسات أقون إن علمي يا أقوم ويا يا ويا أرجع نبى والله إنتي نسقو كأنه مرب علمي بارس لسمايو طب مرب ماش الله أركو إن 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 جاب كيرت شرو أما ببويك نسينا كيرت شرو قرنهان إنه علمي بارس حاجة أقون تاين تينو سماينو طب تينو لو ذا إنه عدي أي خصيصة عرقت ده سرنتي أحد رنتي باهدا سوي شرته أو حكومة دا مدحوين مسبيحي عبدي وحيابها كاقو آن وحاكمي دا إن ودنكو وحصوصار ياشو ودن آن وحصوصار لحين باهديسو مرداماتو اسكو تيرسانان ينو قادنو أو ينو دنكا وح دلقا دنكا دلقو كليا تبلو حكا لحين ودن باية عنتادا ينو عنين ينو نو لا صوبحنو وينو قعمهينا كو قودنو وينو نو وح بيرنو أي رنتي دولة دا مدحوين مسبيحي عبدي فيشن كيد وما بدي رنتي جهدي وحي من كسر ساعي تهي طب تعرين تاسو كلا كوبي كتهي إن أيضاً دتك متعلمين تاء هدنك أجريجلتشر أقانتا بيرلي ذي أقانتا بيرة كو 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 كتحلو قرنتي إن أيضاً روريسان واتسكو كينتان ومش برنامج دي إسكا وحقبسه إن أي رنتي أيضاً دي ريجلسان ورنتي وحي بحال أيضاً كفرية كم تهي أبارتو إن مدي نقصه نغنيسي قرنهان رنتي وين سامايسي dad iyo dunyaba way runtii naga saameysay haddana alxamdulillah ilaahi bay naga dul qaaday laakiin waxaan u baahanahay dad ahaan in intaynu fikirno dadka aqoonta ehelka oo ah intaynu isku keenno in aynu baltalo wax ku ool leh ayaduna ayduna dawladda la soo wadaagtaan oo taladaas oo runtii inagu isku tiirsan saynu bartan maanta uga dhaqaaqi lahayn aynu wax ka taransan lahayn runtii weyn oogeyno abaarihii soo kala dambeeyay imika labadii sanadood ee ugu dambeeyay wadanka ka dhacay raad badan bay naga tagtay saameyn badan bay nagu yeeshay dad badan ba soo qaxay deegaanada iyo gobolada la iskaga qaxay meelima ka abuurada de watan dadkeen waa reer guura markay meel wax ku yimaadaan meesha kale u soo guuraan marka walaalayaal waxna idin ka rajaynaya in dadaalkii aragtidii guud ee in waqtigii ku aasaasnay ururku ay idin ka dhex guuxaysa inaynu inaynu qorshihii wax qabad u bedelno we need to change the plan to action dabeeta idinkuna inaydu ururisan dadka ehelka u aha qoonta aydun isku keentaan madal lagu doodo lagu fikiro aragti arar iyo afkar ilmi ku saleysan la isku weydaarsado inaydun ka dhigtaan bahasha aydun furtaan odboardka balaadhisan GA u sameeyaan dabeeta madal de doorasho lagu yimaado dad aqoon ehelo intii isku ugu yimaadaan meeshi ay dhistaan baruntii aan idin kari jeenina anaguna imin kadee aniga way idigu soo xisaabtamaysan horta urur kadee dadkii aasaasay banaha ay idin kamid banaha hadii ay noqoto gacan qabasho cod heel inta wad diyaar bano taa waa taasi waa kow talabaadna dowlad ahaan ururada iyo dadka mutacallimiinta noocan oo kala runtii aad baan u soo dhaweeyneyna in dadku meel lagu doodo oo wax la isku weydaarsado xitaa dawladda idin ku sixi kartaan aanoo idin kamid aha hadii aydun aragtan dee meel galdalo lagu ka yara jiro hawsha ay qaranka aanu wadnaa galdalo la yimaado meel inta lana soo fariisiyo lana ugu xisaabtami karo lanaga sixi karo calaamul qayb manihin bani aadam bashar banuna markaysa marka walaal meel aydun naga saxdaan wax naga kordhisaan talooyin naga siisaan meesha idin u aragtan in aynu isku kaashano aynu wax mar kaliya ta ka tari karno inaynu ka tarno runtii diyaar baan idin nahay albaabadeedu dowlad ahaan way idin furan yihiin albaabkayguna aad buu idin ku sii furan yahay diyaar baan idin nahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh